السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الكسو دوادا قد بدا ورارك وقود دور كرنون لايات كود داون دونتان ورك عربسية نيوز وزير كاريمة هدبادة دي سوماريا محمد عبد الرساق محمود ايا لغا قاضي حيل كيو هاي انشانر فايسال علي حسين فايسال علي ورابي ايا يساقونا وحا وإيضاي موسو تيديي قدوميها حزب وضاني قد بدا يا قد بكا لو بدانا سوماليدا يا عالم كبكو سابسان وركين عد كود داون دونتان برسا مركوري قدر أذيق بالشدة kusoo dhawaad shirkadda Boulderry waxay idii keentay daqiiq cusub taasoo ka kooban hal kiilo shilata kiilo katan kiilo waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow wasiirka hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya رئيس الوزراء حكومة فدرالك سوماليا محمد حسين روبلي أيه وريكتو صوصاري وحو حلك كقاضي وزير كاريمها الدبادة سوماليا محمد عبد الرساق محمود وزير كعصبة وزارة داريمها الدبادة يسكاتشي عالمي أهل ومقعابي حكومة سوماليا عبد سعيد موسى علي وحانو وزير كعينك وزارة داريمها الدبادة الله مقعابي محمد عبد حسن الله يقان بيكوس وريكتك صباح ذي حفيز كرئيس الوزراء روبلي وحسدو كلا حلالكي ليس قوبة دلي وزير ذا محمد آدن معاني سومالي كاسو الله مقعبي وزير كحنانة حولها يقدر تاي حكومة دا فدرال كاي سوماليا يا حسين محمد جاك حسين بدن الله مقعبي وزير كاولها القود يقول ينتا بسم الله الرحمن الرحيم مقعبي سي اسكو بدلي حبنا قولها وزير رد رئيس الوزراء حكومة دا فدرال كاي سوماليا مدن محمد حسين روبلي مركو اركي قضبك تدوي سقاشنات فقرة ديس سقالة دي دستور كوكو ملقار كا مركو اركي قضبك بقولات حرفها A B C ee dastuurka ku meel gaarka ah markuu arkay qodobka 98aad farqadiisa labaad xarfaha A B C ee dastuurka ku meel gaarka ah markuu tixgeliyay howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda federaalka Soomaaliya markuu tixgeliyay talada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabida xubnaha golaha wasiirada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya qodobka koowaad ra'iisul wasaaraha waxa uu magacaabay koob mudane Cabdi Saciid Muuse Cali wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga labo mudane maxamuud abdi xasan beekos wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ra'iisul wasaaraha sidoo kale qodobka labaad waxa uu isku bedelay wasiirada hoos ku xusan koob mudane maxamed aadan mucallim maxamed soomaali waxa loo bedelay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa labo mudane xuseen maxamuud sheekh xuseen badni waxa isna laga dhigay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dib u dhiska qodobka saddexaad wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa in sida ugu dhaqsaha badan ay ula wareegaan xilkooda kadib marka la dhaariyo dhinaciisa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ka falceliyay xilka qaadista uu ku sameeyay maanta ra'iisul wasaare Roble wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya maxamed cabdirasaaq maxamuud abubakar ayaa wax la yaab leh ku tilmaamay hanaankii iyo wargelin la'aantii lagu sameeyay xilka qaadistiisa inkastoo uu qiray inay jirtay toddobaad ka hor inuu gudbiyey is-casilaad marar badan ayaa dhacday in wasiirada xukuumadda federaalka ee soomaaliya laga qaado jagooyinka ay hayaan iyagoo aan lagu wargelin wasiirkani ayaa hayay xilkani muddo sanada iyadoo uu yahay mas-uulkii saddexaad ee qabta jagadaasi ee wasaaradda arrimaha dibadda tan iyo markii la doortay madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo sanadkii 2017kii waxaa soo maray wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee soomaaliya tan iyo sanadkii 2017 ee dowladda maxamed cabdilaahi farmaajo afar mas-uul waxaa ugu horreeya ambaasador yuusuf garaad cumar axmed axmed ciise cawad maxamed cabdirasaaq maxamuud cabdicasiis muuse cali oo ah mas-uulka afraad ee makatabadan loo magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee soomaaliya ayaa waxaa sugaya howlo culus iyadoo wasaaraddani ay ka mid tahay kuwa ugu shaqada badan xukuumadda soomaaliya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee u cid injineer faysal cali waraabe ayaa musharaxa madaxweyne xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cirro ku eedeeyey
إن حمر لوغا سودي بي هادال كياها إن شاينا و تايوان كميهيم سيهاي فايسالا يكوان دعودين هادال كاسو هاشر قول أو دولادة سوماليا ملايكتاي إيساو أشاقا إن حمر كو مشغول سنتهاي دميتا يفتين كستا أو سومالي لانو سوكر لا dowladda Iran ayaa gacan ka dhigtay markab shidaal ilaalada kaanka Iran ayaa sheegay inay markabka ku qabteen gacanka khaliidka kadib markii lagu eedeeyay inuu tahriibinayo shidaal kornel ka tirsan ilaalada kaanka ayaa sheegay 12 ka mid ah shaqaalihii markabka ajnabiga ah ay leeyihiin la xiray kornelku mu sheegin magaca dalka laga leeyahay markabka iyo xilliga ay gacanta ku dhigeen dhacdadan ayaa noqonaysa tii ugu dambeysay ee dhacdooyin isxiixiga oo ka dhacay gacanka khaliidka halkaas oo dhowrkii sano la soo dhaafay lagu weeraray maraakiib ama la qabsaday madaxweyne ku xigeenka Mareykanka Kamala Harris ayaa noqotay haweeneedii ugu horeysa oo muddo kooban madaxweyne ka noqota dalka Mareykanka. Arrintan ayaa ka dambeysay ka dib markii Joe Biden loo diray baaritaan caafimaad oo si joogto ah u maro. Mr. Harris oo 70 jir ah ayaa awoodda dalkaasi haysay 85 daqiiqo xilligaasi oo Mr. Biden uu ku guda jiray baaritaan caafimaad. Bayaan uu soo saaray dhakhtarka Mr. Biden kadib baaritaanka ayuu ku sheegay inuu madaxweynuhu caafimaad qabo isla markaasina waajibaadkiisa gudan karo. Baaritaankan caafimaadka ayaa ku soo beegmay xilli madaxweynuhu u dabaaldegayo sanad guuradii 1970-aad ee dhalashadiisa. Mr. Harris ayaa shaqadeeda gudanaysa iyadoo ku sugan xafiiskeeda oo ku yaala Washington, sida ay sheegeen saraakiishu. Waa haweeneedii ugu horeysa oo madaxweyne ku xigeenka noqota dalka Mareykanka. Afhayeenka aqalka cad ee Jen Banksing ayaa sheegtay in awood wareejinta noocan ah oo kale ah ay tahay wax iska caadi ah, isla markaasina ay qayb ka tahay geedi socod uu dhigayo dastuurku. Madaxweynaha ayaa la arkayay isagoo dhoola cadeynaya markii uu ku laabtay aqalka cad, waxaana uu dareemayay farxad, ayay tiri. Madaxweyne Biden waa nin caafimaad qaba, xoog leh, 87 jir ah, isla markaasina awood u leh inuu guto waajibaadka madaxweynaha, ayuu yiri Colin O'Connor oo ah dhakhtarka gaarka ah ee madaxweynaha. Madaxweyne Biden oo ah madaxweynihii ugu da'da weynaa xilka dalka Mareykanka qabta ayaa baadhistii caafimaad ay ugu dambeysay maray bishii December 2019.